بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الهنت باخيار تهود أن غلاص عطاي كسر دوادا دقيست يلا ورب لأن هدول اللي نور ركود دم بيجي قلبتك قبل كسيت دجا الذي حجنا ودحيي عن فرطة إيه سومالي ذا ورا عصوا هدا انهيلي هلا إن أي شيء هيان إن عن فرطة أي كان أنت أجوبة نيد مجالوي إنكيس سومالي ee ay ku sugnaayeen ee garba ciise cundhufa iyo cadhayti goobjooge kusugan jiiddi hore dagaalka ayaa arintaasi oo la weydiiyey yidhaahday sida tanna cafartii dhulka soomaalida lasoo dejiya ambo o dhulka soomaalida joogtay way baqdeen oo way barakaceen cafar oo joogta giigii soomaalida iyo dhulkeennii joogto ma jirto

ay canfartu dhigtay ee lacagaha baaddaa baabuurlida ay kaga qaadi jireen ayagana in ay xidhnaayeen oo baabuurtu maalmihii u dambeeyeyba ay xuf ku marhayeen barakac xooganna ilaa iyo gawaani uu ka jiro diegaanka canfarta iyo meelaha ay soomaalida iska soo gaarhaan gurmadyo xoogan oo dhinaca soomaalida ayaa iyaguna gaadray jiidda hore dagaalka waxaana la arkayaa baabuurta ciidamada ee calanka degaanka soomaalida wata ee gaadhaya jiida hore dagaalka qodobadaasikuw kaleyno raacidonidmo taarikhd sagaalka julaai sannadda labada kun iyo afar iya labaatanka waana habeennimo arbaca ah ku soo dhowaada warkaasi oo faax-faaxsan haddii ugu <laughs> horreyn baa dhegaysto yaalaynu ku bilowno galbeedka gobolka city ee deegaanka soomaalida weli xaalad colaadeed oo kacsan ayaa ka jirta ciidamada deegaanka soomaalida iyo dadka shacabka ahaa ee wax ka difaacaya dhulkaasi soomaaliyeed ayaa guulo ballaadhan ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano badan oo ka mid a dhulkii toddobadii sane ee lasoo dhaafay canfartu ay haysatay horeyna ay uga qixisay dadkii shacabka ahaa ee ku noola dhulkaasi dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay goobta istaraatiijiga ah ee jamariile la yidhaahdo halkaasi oo aad aan uga sii fogeyn magaalada madane waxaana halkaasi ay ciidamada soomaalidu maalintii u dambaysay ka gaadheen guul dagaalkii cafarta ay la galeen iyaga oo dib looga riixay meelo badan balse markii dambe sida horey aan idiinla wadaagnay ay arrimo istaraatiijiyadeed awgeed uga soo baxeen qaar ka mid a degaanadii canfarta laga saaray wararka u dambeeyaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in canfar no no ay awooddeedii oo dhan halkaasi iskugu keentay iyada oo u muuqata in ay istaraatiijiyad noocay noqotaba halkaasi ay ka aragtay oo ciidamo aad u badan ay deegaanadaasi ku soo gurtay halka taa beddelkeeda meelo badan oo ka mida dhulkii ay fadhiday iyo magaalooyinkii ay haysatay ay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadoodiiba iyada oo canfartu waayihii dambaba dhulka soomaaliyeed ay dad shacaba ku beeraysay ma naqaano dadkaas sistamka iyo qaabka ay ugu beeraysay balse waxaa loo badinhayaa in ciidamada dhulkaasi joogay xaasaskoodiiyo reerahoodii halkaasi ay soo dejiyeen iyaga oo markaasi dhulkaasi inuu dhul canfareed yahay ka dhiga isleh oo reero soo dejiyey oo guryo iyo waxyaabo ka dhisay xataa sida horay aan idinla wadaagnay canfartu meelo badan ayay ka samaysay wax magaalooyin u muuqda oo meelo meelo badaan ay ka samaysay buulal iyo meelaha dadka rimiyiga ay dhistaan oo kale iyo shiraacyo meelo ay ku xidhay oo markii kamarada lagu qabto loo arkayo in ay tahay meeshaasi magaalo ama dhul aad dad u badan ay degan yihiin marka degaameyn aad u badan ayay waday maadaamoo dhulkan cafartu ayna lahayn horeyna aysan u deganayn hadda sannadihii dambe ay haysatay iyadoo jaaniskaasi ka faa'iideysanaysa ayaa dhulka ay degaameyn haysay oo wadooyinay ka samaysay oo reero dejisay oo dad ay ku beertay oo iskuullo ay ka dhistay waxyaabo badan ayay samayn haysay ayagoo isu arkayey in ay dhulkaasi xalaalaysteen maadaama oo dhul badan ay qabsadeen dagaallo xooggan oo markaasi ay u arkahayeen in dhulka lagaga kicinnaayna xiliyadii dambe ku soconin si kastaba hadda waxaa laynoo xaqiijiyey in cafartii ay ka baqatay dhulkii ugu badnaa ee ay ayadu haysatay magaalooyinkai cundhufa cadhayti garba cise iyo dal la helay ayaa uu sheegay mid ka mida dadka ku sugan jiidda hore dagaalka in ay ka baqdeen hadalkiisa xagga dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo isaga oo sheegahaya in ay dhulkaasi oo dhan ay farti ka baqatay isla markaasina ay ka guureen oo hadda ay iskugu imaadeenu dhinaca buurta jamaa riile oo iyagu istaraatiijiyad ay u arkeen sidoo kale waxa uu sheegay in

u ka okay, imaado canfartu lacago badan oo yaable ayay kusoo rogtay baabuurta obaad ah kadib markii dagaaladan ay ku jabtay ayaa meelo badan ay xoolo so u doonatay iyo dhaqaalo iyado oo kasoo toogsatay qoomiyadha wadanka etobia oo siyaabo kala duwan u weydiisatay lacago ay ku dagaalgeliso dadkooda shacabkaa oo sidoo kale dwlada federaalk u doontay lacago iyagoo sheega in dhibaato badan ay dhinaca soomaalid kaga socoto waxaa la arkahay iyaga oo bac la wareegaya seylada xoolaa lagu kala gato wadooyinka

waxaa ay sidaasi oo kale wadooyinka iyo meelaha ay gaadiidku adeegsadaan ay kusoo rogeen lacago aad u badan oo baada marka lacago xaddhaaf aya ka qaadi jireen baabuurta adeegsata wadada weyn ee ka timaada wadanka jabuuti ee maraysay galbeedka city ee degaank somaalida yagu ay gacanta ku hayeen marka d bilood sadexdii maalmood ee lasoo dhaafay aadhehe ayay ka maqan yihiin sida baabuurleydu ay sheegeen oo ay meelihii kontarolkaa ay fadhiyeen oo dhan baabrtaay xof ku dhaafsagaal u dambeeyey maalintii dhoweyto ayaa meelo badan oo waddadaasi ka mid ah ciidamada canfarta la dhaafiyey oo markaasi ay dagaalkii xoogganaa ay socon hayay dhinaca kale loogu tallaabiyey ayada oo marka waddadaasi baabuurtu ay adeegsadaan oo adhuunta etoobiya u marta wax walba usoo maro ayay ciidamada soomaalidu meelhi dib ay uga soo laabteenaymi d maadamwadaasad aataatatdagaaalasoo fargelkaro dla federaalkwsoo marymarka hada waxaala sheega haba yaraate inaysan jirin waxbaad dulkaasu anfuudsidaaan horeyba idinla wadaagnay waa dad hadda xaaladu ay ka khaldantay oo wax walba samayn karo oo isqarxinhaya oo dagaalka siyaabo markaasi aan la fila haynin ugu soo daadanhaya meelaha qaarkood meelaha qaarkoodna ka qaxay oo ka cararay meel meel isku uruursaday dagaalkuna uu yahay mid siyaasadaysan oo farqo badan oo meelo badan oo kala duwan laga maamulahayo jahadiisu ay luunsan tahay marka

meelaha diriirtuay ka socota kuwaasi oo lagu xoojiyey ciidamadii horey usii joogay galbeedka city ee xoreynhaya dhulkaasi ayadaoo wa yahay sstm maamul inug badanoinamafiyoyadheer laga dubo ama xog badan laga bixiyo aysan sax ahayn hadana in cidamadu maadaam dhulkaas dulki somalla rcdama ay gaailibyo yaryarawaa aga qabtaqabaaoo buuxa oo ciidamadii soomaalidaoo gacanta kortaagayo guulla calankii deegaanka soomaalida wata ay ka buuxaan oo kor usii socda oo sii gaarhaya meelihii loogu talagalay ciidamadanna waxaa la, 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 la filhayaa in ay yihiin kuwo la doonhayo in ay gacanta ugu dambaysa ku dhuftaan cafarta kana saaraan meelaha ay weli baaqiga ku yihiin ee kamida deegaanka soomaalida hadda dhegaystayaal waxaan idinku duwahayaa goobjoogaha goobjooga cumar oo ku sugan tiidi hore dagaalka islamarkaasina asagu ka warramaya xaaladihii u dambeeyey iyo guulaha ballaadhan ee ciidamada soomaalidu ay ka gaadheen canfarta iyo sida ay uga qaxeen magaalooyinkii iyo deegaanadii ay ka haysteen soomaalidaxogta naga soo gaadhayso canfartii dhulka soomaalida lasoo dejiya amba oo dhulka soomaalida joogtay way baqdeen oo way barakaceen saldhigaa yare ee jama riile ee madano dushiisa saldhigaa wax canfaroo joogta maahine cid kale oo canfar oo joogta ngiigii soomaalida iyo dhurkeennii joogto ma jirto cafartuna way isku dhex yaacsan tahay xogahaan ka helayno way isku dhex yaacsan yihiin shacabkii ka barakacay minle cadayti tareena cundhufo